dhisboon keligii doob yahaa talada ka duda daraja ma hele wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga wadani sarabaan ducaale xaati jaamac ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada waridaad ee gobolka saraar wafdigan ayaa kula dabaal degay kumanaan taageerayaasha xisbiga wadani ee magaalada waridaad isla markaana socod lagu ku soo maray shaariicada waaweyn ee magaalada guddoomiye sarabaan ducaale iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa meel fagaaro ah kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan ku raacayo keliya cira waa noo yimiday gurigaasu fadhiista waa nala harsada waa nala casheeyey gurigaasu noogu shir qabta taasaan ku raaca waxaan kaga tegey kulmiyo waxaan kaga tegey wuxuu ka yimi bari abaartu markay dhacday aanu ugu xumayn ayuu toorar ugu dhaafay siigaduu nagu liqa waxaa la raadinayaa isbeddel nabadda iyo nabadgelyada ayaa ilaahay inay siiyey inaynu haro uga taabo qaadno oo sii wadno ka himeladiisu ku jirtaana waa xisbigan wadaniyaynu farta siino guushu waxay ku jirtaa cagaha dhulka lagu adkeeyo iskama timaado guushu haddaad walacdo haddaad warwarto haddii aan lagu majana habaabiyo oo marba wax lagu soo baxayo wadani intuu wadani soo baxayo kulmiyow sabaankii dhacay ee uunka wada saylay ee ay sirmeen xoolihiisa hayda loo haystay ee weliba kii soof yaraa seexan kari waayey nin basadada meel baa ilaahay uga sameeyaa sadkii uu miyuhu soo diray waa ku sibiqdeen xisbiga wadani wuxuu ballan qaaday inuu reer somaaliland wada gaadhsiiyo oo uu gacantiisa ku gaadhsiiyo waradaanna ay hesho laga bilaabo iminka xuquuqdeeda ay xaqa u leedahay waxaanu ka xunnahay inay weydo wixii ay degmada waradaad xaq u lahayd ee xukuumadda kulmiya ay xaq ugu lahayd xisbiga wadani ha noolaado guddoomiyaha xisbiga wadani ha noolaado guddoomiyaha labaad ha noolaado guusha ha helo ha helo ha waaro wadanka waxaa ka dhacay naafo abaareed oo loo bixiyey waxaa loo bixiyey sima simaa loo bixiyey simada waxaa allaale dowladdii aan dooranay ee kulmiye oo ku hogoownay waxaa allaale wax laga qabtay ummadda magaalada hareereeda taalla gobolka saraar oo dhan yaalla waxaan u baahannahay isbeddel cadaalad oo ummadda ka caasimadda jooga caasimadda iyo ka gobollada waaweyn jooga iyo ka degmooyinka jooga madaxweyne oo cadaalad sima oo wax u qaybsha oo gurika ninka wasiirka madaxtooyada ah uu kaamadanka ku gelayo ee gobollada ku marayo ee lacagta ummaddu lahay uu kulmiye ku qarash garaynayo waar imisana makaasaynu doorannaa Yasin Baal Dahab, Bulsha TV, Magaalada Waridaad.